ورحمة الله وبركاته كسو دواء جنرال كيغار كا زكريا عبدي او كغه بوي كرتين معلومات كي ودن بي ارمها سبورتس كفنكا يو سدو كليتو وخي عالم كا لغا هادلاي مركاس غار اهان ارمها بولشده مر ولب وحانو تاغن حق حقيقه ان ادن لا وداغنو اي سدو كليتو مدداله اسلوب كدهان وحا مهمي ان ان كلا ور قادنو سدو كليتنا وخي تلوين مر ولب اين كا قاتو فضلا جنرال كيغا سبسكرايب سار سدو كلنا غمبرال كريحاسيا اوركمتي kulanti wanaagsan saaxiibyal kuna soo dhawaada xubinteena ee maanta iyo kooxda maxaan ka cusub aan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay sportski waxyaabaha xiisaha leh aan ku bilaawno qodobka koowaad ween oo hadal haysay in kooxda Real Madrid xagaagan ay suuqa lacag ku fadhiqaysay kadib markii 344 milyan oo pound ilaa imanka ay qarash gareen wulina ay leeyihiin markii ay sheekada waafaan oo la fari kama qodno Real Madrid saxiix ugu dambeeyay sameeyay wuxuu ahaa Florent Mendy oo ay dabcan 49 milyan oo pound kaga soo qaateen Olympic Lyon Madrid waxay bilaabeen qarash gareenta markii aan eegno Rodrigo ay xiga soo bixiyeen Santos kaga soo qaateen 40 milyan oo lacagta ganiga sterlinka waxa ku xigay Eder Militao ay boorta kaga soo qaateen 43 milyan oo pound waxa ku sii xigay Luka Jovic oo 62 milyan oo pound kaga soo qaateen Eintracht Frankfurt Eden Hazard waxa ay dabcan 120 milyan lacag gaaraysa oo ganiga sterlinka kaga soo qaateen Chelsea Lyon waxa lagu soo qaatay dabcan Florent Mendy 49 milyan taas oo ka dhigay marka Madrid in ay qarash gareysay 344 milyan oo pound laakiin wili waxay leeyihiin warbaahinta Isbaanishka ay saadaalnayaan in ciyaaryahanka dabcan Madrid aysan suuq bixi doonin ciyaartoyda potential ay doonaysaa inay keensato waxaa ka mid ah ninka lagu magacaabo Paul Pogba oo ka mid ah dabcan laacibinta adduunyada ugu caansan koox walba ay jeclaan liiskeed inay ku darsato Paul Pogba ay doonayaan dabcan Manchester United gacantina ku soo dhigaan Iraada Real Madrid gacantina ku soo dhigaan waana qorshaha fuxiga ee Florentino Perez maadaama Zidane uu ku adkeysanayo ilaa Pogba la ii keeno marka Pogba hadii lagu sii daro 344 milyan pound Pogba kaliisa 100 milyan pound markay ku yartay ku iman doono waxay ka dhignaan doontaa marka 500 iyo Iraada 400 iyo 100 milyan oo bound ku dhawaad ama 400 milyan oo bond inay qarash gareen doonto kooxda Real Madrid markay u yartahay waana xagaag lacag xoogan ay bixinaysa Madrid sababta ugu weyn ee lacagta Madrid u bixinaysa waxay tahay 12 bilood ka hor kooxdan fashilka ku imaaday ama xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaa fashilka la kulmeen inay UEFA Champions League difaacan waayeen si lama la liga Spain hortooda inay ku qaadaysa Barcelona arrimahaas waxay keentay marka inuu Perez qasnada furo sidaana markaan amarkiisa shaqeynaya wuxuu kooxda ugu soo laabtay waxay ahayd wax allaal wixii aan rabaan inay keeno sidaan rabaa aan wax u qarash gareen marka sidaan iyo Real Madrid noo halayna nasiib u aan kulli lacag uma yar Madrid waa bixinayaan laakiin waxaan sugnaa waxa ay lacagta in lagu dabaqo gool oo ay kooxdan gool gaartay liiga Spain ee gacanta ku dhigan iyo sidoo kale UEFA Champions League oo macruuf ku yihiin maqaadista koobka kooxdan ma dhibto wararka ugu dambeeyay ay haatan qoreys Manchester Evening News ayaa la sheegay in kooxda Juventus ee laba arimbo magaalada Manchester kaga xiran tahay saraakiisheedana bayaaninka lagu magacaabay British oo London jooga wuxuu la kulmayaa saraakiil ka kala socdaan labada Manchester marka koowaad wuxuu dhameyn doonaa Jay Cancelo inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Man City waxay ku qaadanayaan 15 milyan oo euro sida Gianluca Di Marzio asigana uu xaqiijiyay hadii Fabio British uu dhameeyo arinka dabcan uu ku qaadanayo ninka lagu magacaabo arinka dabcan Jay Cancelo uu ku siinayo Man City oo 15 milyan kaga helaya markaas wuxuu la fariisan doonaa Manchester United wuxuu dhigayna 3 sano ka hor Pogba idinka iibina hadii maanta ay iib idinka yahay fadlan naga gada laakiin culayska jira waxa ay tahay Manchester 120 milyan pound ka yar kuma fasaxayna Pogba dhahan waa ilaa lacag u dhigmata 170 milyan oo euro Juventusna hadda qorshaha ugu ma jirto 170 milyan oo euro Pogba inay ku qaataan waxay rabaan inay 100 milyan oo euro bixiyaan ama ciyaartoyda qaar sida Diabala iyo sininka lagu magacaabo ciyaaryahanka Brazilianka dabcan Alexandro inay ku wareejiyaan oo ay dabcan dhahan ciyaartoydan qaata aan wax dhaafsano si kastaba ata Juventus waxay ku dhiran doontaa Manchester in la hadasho sidoo kale tan dabcan ay arinka Pogba kala hadlaan waxa kale oo jirta Juventus ay ku dhigan tahay soo gaweyn jimcada waxay rabaan Marushi Sarri inay ku dhawaaqaan marka Juventus tan Ingiriiska joogan saddexaas arin ay u joogan Pogba wada hadal inay kala furaan Manchester Joey Cancelo inay ka iibiyaan Man City iyo sidoo kale tababaraha lagu magacaabo Sarri inay ka soo qaataan kooxda Chelsea nasiib u aanan leenahay ina kala kooxda kubadda cagta AC Milan waxaa loo sheegay in doonaya ciyaaryahanka tayada wanaagsan Stefano Sensi uu ciyaarayo Sassuolo inay bixiyaan 25 milyan oo euro Milan waxaa laga rabaa 25 milyan oo euro cash inay dhiibaan iyo 5 milyan gadaal inay ka bixiyaan Sensi waa mid ka mid ah ciyaartoyda talyaaniga mustaqbalka fiican kubadda cagta kula heerki ugu sareysana taagan Sky Sport Italy ogaatay in AC Milan ay 40 jirkaan la gaartay shis hor dhacay sanadkan ay siin doonaan 2 milyan iyo bar oo euro asigoo xilciyareedkii dhawaan soo ilaaday ciyaar 28 kulan 2 gool uu dhaliyay 4 goolna caawinaad ka geystay laakiin Sensi waxaa blog greenis inuu aado garoonka siri kooxdiisa suwala oo dalbanaysa in la siiyo 25 milyan oo euro Milan malaha waxay islaan 25 milyan oo euro ku heli kartiin
waan doonaa waxyaabaha ka soo bixi doona xisaab badan intaas aan ka gudbeynaa markaan fiirino waxyaabaha ugu waaweyn ciwaanada ee shabakada dhan sameeyayse maxaa ka mid ah Manchester United waxay sameeyeen last attempt isku daygi ugu dambeeyay 95 milyan oo pound ay Atletico Madrid ugu gudbiyeen inkastoo Griezmann aan mankiis la bedeli karin oo Barcelona heshiis la gaarsiiyay 20 jirkan haddana waxay leeyihiin dhan United waxay qabaan rajo ah macquul ma noqon doonta inay heshiin Griezmann oo Atletico Madrid ciyaarahan dabcan u heeliyay kooxdiisa oo aqbala darabka koox Manchester United oo soo aado waal sugi doona laakiin waxa leh fursad da soo mid islim janiso aad u yar akin united haday 95 milyan pound dalab gudbiyeen wala kooxdan waa qorshahooda waa cad iyo ciyaarto inay kanan rabaan hadaba dadana waxay soo daabacaysaa hadii in case ay dhacdo griezmann 95 milyan pound dalab in laga aqbalo si la mid ah 100 milyan pound dalab aan aaron wan-bissaka laga aqbalo manchester united pogba iyo digay iyo lukaku inay iibiyaan maxaa isbedeli doona sidee xaalku noqon doonaa ayaa la saadan la maybe pogba digay iyo lukaku waa bixi doonaan laakin griezmann iyo aaron wan-bissaka iyo ciyaarto kale la rajaynayaa imaadaan kooxdan ole gunnar solskjaer wuxuu ku sameeyay revolutionize ama kacdan xoogan samayn doona Daniel James waa imaaday ay wax ku qoraayaan soo daabacayaan hadaba aan fiirina marka hadii 4-2-3 hadii ay dabca Manchester United ciyaareysa formation ka 4-2-3 xal qaabki adeegsan doona Manchester United koo waxay rabaan horta inay gacanta ku soo dhigaan Andre Onana oo u ciyaara kooxda ay ka isgoolahay Ian Oblak midkood laakiin waxa laga fiirina helista Andre Onana inuu qiimo jaban yahay hadii Onana soo qaataan goosha waxa uu gali doona Andre Onana oo ay ka soo ciyaara Cameroonska ee daafacyada qaalidu Koulibaly Harry Maguire Aaron Wan-Bissaka iyo Luke Shaw waa 4 daafac oo la saadaalna United xagaaga dambe xilciyada dambe inay u ciyaaro dana mid kooxdu jooga waa show laakiin Wan-Bissaka iyo Maguire iyo Koulibaly saddex saax oo cusub ee noqon doona hadii ay soo ragasho si la mid waxa la leeyahay McTominay iyo Matic ay khadka dhex u ciyaar doonaan Lingard Rashford iyo James way ka horeen doonaan halka Griezmann oo wararka toos ka ciyaar doona waa shax macquul oo Manchester United isku dayd ugu dambeeyay lagu saleeyay Daniel James iyo Rashford labada galbood Lingard iyo Sokol Griezmann waa turan yihiin Matic iyo McTominay waxay ciyaar doonaan khadka dhexe waa saadaal qad oo formation oo idasan qolaysa laguna saleeyay dalabka ugu dambeeyay Manchester ay ka gudbiyeen Griezmann iyo Aaron Wan-Bissaka waa hadii ay gacanta ku soo dhigaan inkastoo ay noqon doonto aanan aad iyo aad u adag in xilligan la joogo Manchester ay si dhaqsiye gacanta ugu soo dhigto ciyaartoydaas bal aan fiirino transfer market maxaa haatan la qoraya ama maxaa jiro ciwaanada ugu waaweyn soo baxay maxaa kamid ah kooxda kubadda cagta ee Burnley ayaa soo dhaweysay dalab kasto ku aadan ciyaariyankeeda daafaca ka ciyaara James Trakowski oo 26 jir laakiin waxay sheegeen kaliya inay ku fasixi doonaan 100 milyan pound Burnley waxay leeyihiin hadii Leicester ay Harry Maguire 90 milyan pound dhigtay annagana maxaa noo diiday James Trakowski inaan 100 milyan pound dhigno marka Leicester ciyaariyankan rabto booska Harry Maguire inay galiyaan rabaan Harry Maguire labada Manchester midkood ku biiri doona sida la aaminsan yahay laakiin Leicester waxa leeyahay 90 hadda Maguire ka baxsanaysin idinkana waxa keentiin dabcan 100 milyan kana igar ka salaas dhawaan ciyaaraha saga fariista wararka ugu dambeeyay soo baxay mustaqbalkiisa waxa la sheegay in lagu daray gudiga fulinta FC Porto FC Porto waa sharaf yar ciyaaranka maadaama asigoo u ciyaaray wadnahan uu ku dhacay qalliin wadnaha looga sameeyay barfishkiisa ciyaaradna uu soo ilaa saadirteed igar ka salaas waxa lagu daraya gudiga fulinta sare ee FC Porto shaqana meesha waa laga siiyay marka Madrid ninkan shaqamaba u hayaan laakiin waxa shaqo siiyay kooxda kubada cagta ee lagu magacaabo FC Porto oo aad u dhacsan muddadii uu joogay maxaa kale soo baxay oo haatan jira amal la daawacaya maxaa kamid ah ciwaanada jira waxa kamid ah hadii aan si gaar u fiirino kooxda Munich ayaa la sheegay inay ka afduu warabta naadiga Arsenal ciyaaranka lagu magacaabo Jan Grisco waxay la hadlay kooxda Janiska yani lagu magacaabo Dylan Yevang ciyaaranka Belgium ka tirsan yahay sidoo kale wakiilkiisa la hadlay waxay leeyeen Champions League iyo boss joogtan ku heena waxa iska diida dalabka London waxa imaada Allianz Arena si ay badal ugu noqoto dabcan ciyaartoyda ciyaaranka lagu magacaabo Arjen Robben iyo sidoo kale Frank Ribery oo meesha ka tagen marka waa macquul Grisco dalabkan uu aqbalo maadaama ay boss banaan tahay oo ay dabcan u buuxin karo bossaska ee banaan Ribery iyo Robben competition badan oo san la kulmi kareem waxyaaba kale soo baxay maxkamadda shabakada ESPN waxay soo daabacaysaa Gareth Bale wuxuu ku jiraa xaalad qaro ee sababta Manchester United waa iska diideen waxay dhaheen Bale ma qaadanayno hadaba Bale halkuu aaday leh hadii Manchester United halkii ugu macquulsanayd iska diideen inay aado inuu aado waxa la leeyahay ciyaarahan lama oga sidoo mustaqbalkiisa noqon doono Madridna dhibaatay ku tahay inay lacag xoogan ka soo bixiyaan Luka Jovic iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Hazard in Bale uu sii joogo suurtagal ma aha mushaar waa li ku xad ka qaadanay markaa se loo diraa ninka mal riixa iska tag ma la hadii koox qaadato la yahay maybe waxa la sheegay kooxdiisa Isbaras inay dalbato laakiin ilaa iminka ayagana Isbaras lagama hayo inay doonaan ciyaarahan waa marka adduunyaa la joogaa 6 sano ka hor ama 7 sano ka hor ninka adduunyaa uu qaalisan oo Bale noqday maantana cid qaadata la'ya oo dabcan Manchester waa iska diideen Real Madrid waa liiga qaadata 17 milyan euro lama oga marka sidoo mustaqbalkiisa noqon doono waxaan u rajaynaynaa sibu aan u rajaynaynaa kuwaasna waxa ay warbixinadii ugu dambeeyay ee suuqa yurub laga daawacay iyo sidoo kale arrimaha kale jira maxaa kamid ah
أرسنال ايه دقنينتي وقدم بيس سيسا كوحدة كوبادة عاكتة ايه نابولي وحيد ايهان تدبات كان قدية سادية بحيون واسين سدح مليان يبقول كون العاكتة جنيه سرلينكا وايدين كسو عشان دانا قول هاي ديفيد أوسبينا ايه نابولي اما هاكو لجوغ شيسكا نابولي أرسنال وحيد ايهدم عنا سدح دبيع انت كدي من قدم السلام واسدح مليان العاكتة جنيه سرلينكا الا هات سدح مليان لقل ايه كوحدة نابولي أرسنال وحيد شاقان تدبات كان قدية سدية العاكتة لو سوء دمستري واي ايه عشان دونا ina amman city mahaka usbadii aan filana wiil kooda lagu magacaabo alexander sanjenko ayaa la sheegay jis waqtigiis inaan lagu abaal marin doono guardiola wiilka aad u la dhacay wiil dhalinyarada aan soo saaray kan ugu wanaagsan oo kamid yahay wuxuu ahaa noqday faris joyce ka madooqo gowaad ee garabka bidix city uu noqday saadirta telegraph waxay qoraysaa in sanjenko heshiis shan sano cusub laga sii doono maadaama ciyaarahan uu ku soo baxay mid ka mid ah ciyaartoyda ugu muhiimsan xagaaga xil ciyaareedka dhawaan soo ilaa kubadda cagta chelsea ayaa si dabiici ah isaga qusteen kadib markii ogaadeen warbixinta ay soo bandhigtay maxkamadda dhexdhexaadka oo sheegtay kiisaska loo soo gudbiyay oo ay dacwada u taala dhanka sportska ay jawaab ka bixin doonta ama ay bilaabi doonta jawaab celintooda 14 agosto jelsi waxay leeyahay marka qalaas waa nooga dhamaatay jelsi maxkamadda dhexdhexaadka laba toddobaad kor u gudbisteen dacwada ee in dabcan laga dulqaado fifa ganaax ee dul dhigtay oo laba xillo oo kala duwan aysan ciyaartoy gadin karin laakiin jelsi waxay rajo ka qabeen bishan juun dhamaadkeeda july ama july hadii la daaha bartameeda jawaab inay ka heli karaan maxkamadda dhexdhexaadka sportska laakiin maxkamadda dhexdhexaadka sportska waxay haatan shaaca ka qaadeen inay hayaan kiisas badan kiisaskana dhageysigooda ay bilaabi doonaan 14 agosto laga bilaabo saadirta jelsi maba sugi karaan 14 agosto almost Premier League waa bilaabada 12 agosto kulankooda ugu horeeya Manchester United la ciyaarayaan marka jawaab celin bilaaban doonta 14 agosto Chelsea Football Club marka si toos ah u qoosteen waxaan u muuqataa marka Chelsea xagaagan aanaysan waxba gadan karin xilligaasna suuqa Premier League waa waxaan horaa waxa lagu heshiiyay 1 week ama 4 hal toddobaad ka hor in suuqa la xiro inta uusan Premier League bilaaban marka Chelsea xaaladeeda ma fiicno ciyaarahan lagu magacaabo Colin Chambers oo Arsenal milkiis ka leeyahay kaasi oo amaah kula jooga xilciyaradki dhawaan soo ilaada kooxda Fulham ayaa la sheegay marka aanu ku sii jeedan adiga Lazio SS Lazio doonis ciyaareen kan inay soo qaadato waxayna Arsenal ku doonaysaa 12 milyan bar lacagta ganiga Sterling waana qiimo lacageed ee Lazio bixin karto Colin Chambers dabcan waxa taageero u ah tababaraha lagu magacaabo Simone Inzaghi oo doonaya qadka dhexeen uu adeegsado sidoo kale daafac dhexe ayaa looga faa'iideysan karaa ciyaariyanka Brazilian lagu magacaabo Emerson Palmieri ayaa wuxuu sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay kooxda Chelsea meelna uusan kaga soconin adiga Blues xilli la hadalhayay ciyaariyankan Brazilian laakiin Talyaaniga u ciyaaro ahaan ama xulka Talyaaniga u dheeray inuu dabcan kooxda Blues ka tagaayo uu saari la raaci doono kooxda Juventus wuxuu yiraahday aniga ahaan waxaan ku faraxsanahay kooxda Chelsea wali wuxuu yiraahday ma is wali ma jirto weydiis ma ku aadan Juventus inay weydiisto inaan soo aado kooxda Chelsea wax dalaba dhankooda kama helin wax fariinna kama helin waxaan ku faraxsanahay Chelsea waqtigan la qaadanayo wax kale cusub ma jiro waxaan diirada saaraya xagaaga inaan nasto kadibna aan xil ciyaareedka markuu bilaabo kooxda kubada cagta ee Chelsea ka caawisay ee Premier League ee Lolan fiican ugu galay hanashadiisa marka waa hadlay Emerson Palmieri wuxuu dhahay saari waa bixi karaa laakiin aniga saari mustaqbalkayga kuma xirno sidoo kale tan wuxuu yiraahday damacalinkii iska dhaafay Juventus nima aysan ila soo xarrin waxay ima dhihin noo imaaw ama dabcan nagu soo bir waa sida uu cadeeyay wiilkan wuxuuna sheegay dabcan inuu aad iyo aad ugu faraxsan yahay kamid ahaanshaha kooxda kubada cagta ee lagu magacaabo Chelsea xil ciyaareedka dhawaan soo ilaaday waa Europa League la qaaday waliba kaanan la hadlo ka qaatay ninkan ee lagu magacaabo dabcan ka sheekeen Emerson Palmieri iyo waa Europa League sida ay ku qaadeen waxyaabaha kala jira maxaa kamid ah tan soo daabacay Hazard ayaa waxa la soo bandhigay baraha bulshada asagoo meel Palmieri joogo timaha jaranaya isqurxinaayo waxa loo fahmay presentation ka caawa feedkii la soo bandhigay doon ciyaarahanka Real Madrid soo bandhigayso isku qurxinaayo waliba waxa la sheegay inuu noqon doono superstarka ugu weyn dhawaanaha Madrid soo qaataan ciyaarahankan waxa lagu kalsoonaa kooxdiisa wax weyn inuu ka caawin karo Real Madridna waxay diyaar u yihiin taageerashooda inay aad isugu soo baxaan shalay 5000 oo taageero ku dhawaad 4500 ilaa 5000 oo taageero soo dhaweyn Luka Jovic laakiin waxa lagu kalsoonaa Hazard ilaa 13000 ilaa 20000 oo taageero ilaa garoonka Bernabeu iman doona taasi hadii dhacdo waxay noqon doontaa marka Hazard superstar weyn inuu yahay oo aad iyo aad taageerasha Madrid ugu kalsoonaa wax badan uu qaban karo marka isku soo bax weyn maanta jiri doona waan lagu kalsoonaa isku soo baxas inuu noqon doona mid weyn oo u dhigma maqaamka miisaaniyada uu Hazard leeyahay Real Madrid sheekooyin kale laga qoraayo aan si eegi doona waxa kamid ah Madrid iyo waxa la qarashaadka waalida ay suuqa galiyaan oo ay daafac garabka bidix ku raadinayaan wax dhamaad lama ahan waana arimo iska socda hadaba marka waxay soo daabacay left back Madrid history iyo qarashaadka kaga baxaya most expensive left back history waxa noqday dabcan inuu kamid inuu noqday taariikhda ciyaarahanka ugu qaalisnaa ee Madrid garab bidix soo iibsan 48 milyan euro ayay ku soo qaateen kaliya waxa ka qaalisan Benjamin Mendy markii sida guud loo fiiriyo taariikh ahaanta laakiin Madrid ahaan wuxuu noqday daafaca garabka bidix ugu qaalisan taariikh ahaan soo qaataan bal sida guud aan eegno waa kuwe daafacyada garabka bidix ee adduunyada ugu qaalisan
بنجامين مندي كونتن زيد مليون يورا مان سيتي كيكو سوقاتين كوحده اسمانكو فيلرن مندي افرتن زيد مليون يورا او لو دير دونا شان كاله تو غدا لغا بخينا اسكو در ادي وا كونتن 3 مليون يورا يو مندي كو او فدي ريال مدريد سدحاد وها كو جلوك شو سن زيد مليون يورا دبعا مانشستر يونايتد كيكو سوقاتين سودهامبتون افراد وها كو جلي فابي كونترا او ريال مدريد 3 مليون يورا كيكو سوقاتين بنفيكا شناد وها كو جلي ثي هرناندس او ريال مدريد 26 مليون يورا اتلتيكو مدريد كيكو سوقاتين لحد وها كو جلي الكساندرا ودافع قلبك بيدحن كان هادلينا كاسي او 26 مليون يورا دبعا كوحدي مونتس كغا سو قاتين بورتو تدباد وها كوجير ماركوس الونسو 22 مليون يورا جيرسي كغا سو قاتين فورنتينا سدياد وها كوجير نيكولاس نيكو شولز او حغاغان بروسي دورتمان 22 مليون يورا كغا سو قاتين كوخد هافن هوفنهام عياريان كان جرمال كو عيارو سغالاد وها كوجير ليفن كورزاوي او دبعا ماركو باريس ايمانا 22 مليون يورا لو سو قاتاي توبناد وها كوجير يوري شرقيف او دبعا كو 22 مليون يورا كو فديو ماركي اي جيرسي سو قادنا او ميد كميد ماركي عيارتويدا غربها بيدخ او قاليسن او دبعا هيستوري اهان اي سو داوعه شبكه دمارك مندينا دبعا وحو galay kaalinta labaad wararka ugu dambeeyay waxa ka mid ah shabakada Latin Sport waxay xaqiijinaysaa in Arsenal ku guuleysteen saxiixa William Saliba 18 jirka aan kooxda kubada cagta uu ciyaaray Saint Etienne Arsenal waa lagu heshiiyay inuu ku soo biiro waliba waxa la sheegay ciyaarahan inuu Gunners Stoss caawin doono 16 kulan xilalka dhawaan soo ilaada kooxda Saint Etienne uu ciyaaray asigoo dabcan sidoo kale xulka Faransiiska 19 jiradana 3 kulan uu ciyaaray qodobadaas ugu dambeeyay qodobkii ku soo jeetay comment fikirkaaga ka dhiibo hadii aad tahay saaxiibnigu cusub channel-kayga subscribe sar assalamu alaykum wa rahmatullah